ساك ما لبراشيرة يا ويا الله كدقو واحد وضرنا شندي غضبك غضبك الشنادي انك ذي يدا قودوي الله قرع عندي كارلس تصيحون ولا دقمان oo qofkii diriis baan xiranahay waa wixii qarax ka dhacay siyaad barada go'di dadkeenu xadhigay ka xanaaqaan oo waxay ka xanaaqaan kibirka ninka diriiska waa inuu sinaaba ninka diriiska xiranaya ka kale ninka madaxra iyo ninka shicibku waa inuu sinaadaan iyaga taasa laga rabaa in nabad la ilaaliyo malaha hada tagtaan saldhigada hadii kiisidi ka galo qabqab iyo kaf iyo dil iyo bax iyo waxuun baa la hayaawno waxaan ku wariyay meesha waxa ka jira yara dhaqan aan asluubtiisu wanaagsanayn marka waxa weeyaan horta waa in seminar loo furaa ciidamada nabadgelyada iyo kiisaska baara iyo kuwan biliiska nabadda ilaaliya qaabka dadka loola dhaqmayo qaabka dadka loo xidhi karo sababta dadka lagu kaxayn karo sababta dadka in ma fahantay nabadgelyada marka la yiraahdo runtii haddeer way fiican tahay sida haddeer aan ku ognahay laakiin waxa loo baahan yahay kulli dadka in laga wacyigeliyo waxyaabo fara badan oo u baahan in laga wacyigeliyo sharaac waxaa ka mid ah waxyaabaha haddeer ugu khatarsan waxaa ka mid ah waa miidiya miidiyuhu wuxuu noqday meel dadka laga kicinayo hadalla aan laas waxaan la isku marinayo anigu marka waxaan oran lahaa goolaha guurtigu laba arrimood ba isaga dee waaja dastuurka u siinayaa inuu xeer dhaqanna soo saaro xeerka nabadgelyadana soo saaro maadaama waqti xasaasiya lagu jiro inagoo ka duulayna haddaba teenna waxaan leeyahay aynu dhammaanteen nabadgelyada gacanta ku wada hayno wixii nabadgelyada khilaafka gelinayeen waan taabanayaa kow waxa ugu horreysa saxaafadda way maqlayaan maanta waa saxaafada ay nabadgelyada ha wareerinina wixii runa ee jirana sheega wixii aan jirinna ummadda ka ilaaliya taasi waa qodob guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee golaha guurtida ayaa qodobka horta amniga aan u dayn doonaa bal xog ururis wax badan baa waddanka dhacay marka xog inay nala wadaagaan maadaama dastuurku inoo siiyey waajib qodobka nabadgelyada aynu ka hadlano maanta iyo diinta iyo dhaqanka guddiga inshur gudoonku si gaara kollay xogta ay uga dalbaan ayaana taana baraarujilinaa haddaan ku soo khatimo qodobka u dambeeye ee labaad ee nabadgelyadu mas-uuliyaddeedu waa mid ay saaran tahay dhammaan mujtamac oo dhan culimmada madaxda hay-adaha u xilsaaran ee gaarka sida wasaaradda arrimaha gudaha laamaha amniga booliska ciidamada booliska asluubta ciidamada taraafikada guud ahaan kullukum mas-uul buu nebigu yiriordhaye aynu u maalan lahanay cid waliba la dagaalamaysa ciidan iyo dadweyne lala dagaalamayo bahal xashiishad la yidhaah ayayna garibtay oo meel baas maraysa qofkii marku baashaacabana dad iyo dugaag buu ka tegayaa wuxuu yahayba ma garanayso xushood iyo xeebuu ka baxayaa habeen hore anagoo dukaanka saa u dhex taagan buu kala booday moobil waa ina yaalay intu soo galay nin alaab iibsanaysa wax diraysay waa mehre dhexdeed shalay ku yaroo biilka loo soo diray bay garab istaageen oo way ka qaadeen yacni halka waa xashiishada waxa waxaa mana qofkii ismooga meeluu marayo iyo meeluu joogo dhallinyartaha ismooga waxaynu u baahannahay inaanu ciidanka booliiska kala shaqayno khayrana siyaadu u shaqaynayaan bahashaa raacdadeeda shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiileed in ka badan 410,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega eDahab